برنامج لوغو مقاح داري تطبعات كدولة دا جوبالان او سؤال لغو ويدين اي وسيرة كترسان جوبالان ايا لغو سو قبقبي مقالة دا كسمايو محمود احمد ورسما ايا فافاهنت ورقاسنا كسمايو نوغو سو دري مقالة دا كسمايو اي حرمتا قبل كجوبادا خوصي ايا وحا لغو سو قبقبي برنامج لوغو مقاح داري تطبعات كيس لحساب تنك الشعب كي وزارة دا دولة قبلة كجوبالان برنامج كان او تدوبات كي لصور في سعودي ايا وحا ماان تمرتكو اها وزارة دا اريماه قدها اي دولة قبلت كي جوبالان اي وزارة دا عافيمات كا اي دو برنامج كو اها ميد اي وزارة دا دولة قبلت كي جوبالان اي كوسو بنديغين وحقبت كوضا لحلي بلود اي لصور في ايا بلشيدة فرصد لوسي اي ان اي وزارة دا اي سي فول كفولة اوي ديان سؤالو كردن اح وحقبت كوضا gabreey loo xireeyay muusooyinka xaguukooga bal meeshu kooga xasheew taa kala waxaan weydiinayaa magaalada waa fidi waa weyna haday fido weyna tii xaafada waxaa jira aan xabad farmashu ku oon taasna maxaa kaaga qorsheysan midda kale dibka maanta taagan waa waxaan la wasiir maxaa kaaga qorsheysan korontada xawli uu ku socota afar dheerood barku do xoolaha dadka dadweynaha kooda dhamaanay maxaa inaad ka qabato kaaga qorsheysan sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah shacabkii ka soo qayb galay barnaamijka la xisaabtanka su'aalo weydiinta wasaaradaha Jubaland iyaga oona sheegay in ay ku faraxsan yihiin in ay su'aalo weydiiyaan mas'uuliyiinta ka tirsan dowladda Jubaland aan walaal idhaho Sulaymaan Maxamed Cali oo ah gudoomiyaha ururka haweenka ee degmada Kismaayo maanta aanu ka qayb galay shambiri ee xalfad socotay oo u socotay shicibka iyo wasiirada dhammaan wasiirada oo aqbalay inay wareystaan shicibkooda aqoon weydaarsina la isasiisto dood weyna ay ka dhaxdhacday wallaahi waxaan la soo koobi karin baa meeshan ka dhacay wax aad iyo aad dowladnimo lagu faana ka dhacday bismillaah magacaygu waa Sakariye Cabdulle Aadan ku magac dheer Barri aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo bandhigga dowladda Jubaland gaar ahaan wasiirada su'aalaha lagu weydiinayo waana wax aad ugu farxo bismillaah anigoo magacayga ah Faiso Xuseen Bashiir oo ka soo qayb galay barnaamijkan mise bandhiggan 7-daadkii Jubaland dadkeeda waxaan aad ugu faraxsanahay horta horumarka aan gaarnay hadaan aan reer Jubaland barnaamijkan ay ka soo qayb galeen wasiir badan oo markaas su'aalo lagu weydiin ugu dambeyntiina barnaamijka ololaha 7-daadka isla xisaabtanka dowladda iyo bulshada oo ay wasaaradaha ku soo bandhigeen waxqabadkooda ayaa waxaa si rasmi ah u soo xiray agaasimaha wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Jubaland Cabdinaasir Axmed Sheekh Bashiir saxan soco intii dhowr iyo toban wasaaradood baan fursad siinay oo soo bandhigay maantana waa maalintii ugu dambeysay aad iyo aad baan wasiirada ugu mahadcelinayaa waqti badan bay nala qaateen in wasiir uu halka 3-4 saacadood fadhiyo waxay ka turjumaysaa rabitaanka oo u hayo shaqadiisa iyo ixtiraamka uu shacabka u lahaday u hayo arrintan waa inaad garowsataan marka halkaas ayaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo mashruucii bandhigida waxqabadka dowladda leh maanta halkaas uu noogu xiran yahay si kastaba ha ahaatee waa markii ugu horreysay tan iyo intii la aasaasay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland ay wasaaradaha ku soo bandhigaan waxqabadkooda bulshada horteeda محمود أحمد ورسمي صومالي نيوز تي في كسمايو